Komishanka doorashooyinka Soomaaliland ayaa kulan la qaatay qayb ka mid ah culimada waaweyn ee dalka waxana ujeedada kulankani daaranaa sidii meel looga soo wada jeesan lahaa nabadgelyada xilliga lagu jiro doorashada madaxtinimada ee la filayo inay bilaa soo socota ka qabsoonto gudaha Soomaaliland waxana kulankaasi ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha gudida komishanka doorashooyinka Cabdi Qaadir Iimaan Warsame oo ay weheliyaan xubno ka mid ah gudida komishanka doorashooyinka waxayna ka warbixiyeen ujeedada kulankani ka bal horta markii hore inaan idin siino shaqadii aanu qabannay halkaan ka soo bilownay iyo halkay maanta noo marayso iyo maanta ay waqtigu inooga harsan yahay bil iyo 17 ciishiye 13 saacadood iyo 18 minit bay inooga harsan doorashadii sidee la tahay waxa arkaysan marka in kaadiga inoo soo saaran tahay marka bal inaad ducaysaan inaad maxayday sidii caadadeedii ahayd dadkii aad wacdiyeen wacdigii iyo diinigii iyo in la ilaashado amniga muhiimadda ugu weyn waxa weyn in amniga ilaalmo Allah waxa jecelahay awoodda komishinka in dhinacyada laga galo oo sababtan culimada ugu yeeranay ee ganacsata ugu yeeranay waxay tahay inaan noqono bombare hal xubin oo keliya meel u wada jeeda oo intaa shaqo waxa sheegay amniga ilaashado marka taa in lifteeda la xoojiyo xiriirkeena iyo wada qabsigeena iyo iswaraysigeena oo sidan oo kale wixii dhalin aragtaan aan noo sheegan deedna aan ka qancinno waa ognahay in hadallada qaarkoodna la yiraahdo oo la yiraahdo berigi hore xoojin jireen qolkan isku xidhaano maxay qabtaan ilaa aanu soo saaray waxaanu qabanaynay oo dadka tusnay cidnana ma aaminin cidnana ma runtiina may arag laakiin markii dambe dewaanu saabjeenay waxaanu qabanayna geestooda culimadii kulankani ka qayb gashay oo halkaas ka hadlay waxay bogaadiyeen komishanka doorashooyinka Soomaaliland iyagoona halkaas uga jeediyay duco iyo dardaaran waayay ba iskalo ilaahay ba horo wuxuu qul illahumma malik almulk tuuti almulka man tasha ilaahay ba bixiyade idinku ma bixisan komishanka ma bixiyade anagu ma bixino tuuti almulka man tasha wa tanzi'u almulka tanzi' siyaasad gudis ma gelayo kaad ugu tala gashay inaanu gelin ma geli karo waad ka siibisa ma taaban karaba kaad doontana adiga saaray inagu waxaan leenahay waa asbaab meeshana laba kursi laguma tartamayo kursi baa lagu tartamayo haddii laba lagu tartamayo saddex dhamaantay ku fadhiisno la waa nagay dhamaatay doorashada way dhamaatay saddex dhamaantay inaga fadhiisay waa lahay waa shakhsi idinka taa ammaana la idinka doonaya inaad dhex noqotaan baa la idinka doonaya cadaaladdu cidda soo saartay inaad soo saartaan baa la doonaya awooddiina intii aad kari kartaan inaydan waxba kala harin ayaa la doonaya wixii idinka baxsan idinka ee awooddiina la yukulifu llahu nafsan illaa wusaaha waxaa yidhay annaga waajib bay noqotay lagama baryasaanba manaabirtiina waan idiin hayna bil iyo 17 ka cashay idiin haray annaguna mikrofoonka nabadda ilaaliya iyo ciddaas oo baxdo intee ku qanca ee kumashu ku dhawaaqaan wax ka weyn oo adoon samaysita annaguna warbaahinta inaan intaa idiin gelino oo aan warbaahintaydii manaabirta intaa idiin gelino oo warbaahintayna caadiga ah ka hadalno oo aynu dadaal badan saarno oo aanu idin garab istaagno go'aanka markaad soo saartaa horta amnigeenna aynu ilaashano taas weeyaan marka idinkana waxa la idinka baahan yahay cadaalad iyo sinaan iyo ilaahay sidoo kale og yahay inaan hadda saddexdaan nin ee kursiga doonaya inaan hadan u kala eexanin waa Idruus Cabdillaahi Ismaaciil Beershiya telefishanka caalamiga ee Soomaali Cable Hargeysa.